بسم الله الرحمن الرحيم. انت جيسنيسا in maqalkeygii muuqaalkeygii taqaana wuu salaamayaa oo Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan rabaa inaan ka horumarsado awalan hanbal aan u diraayo mas'uuliyiintii maanta heshiiska kala saxday madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo runtii murugan haysi ay naga fujiyeen waxaan rajaynayaa Rabbi subhanahu wa ta'ala aan leeyahay ku garab galo inay arintaas adkeeyaan ay ka sheegaan daacadnimo la yimaado dadkeenii shacabka ee geedaha hoostooda shubankii iyo ambiyoodka uu ku laaynaayeen magaaladooda lagu soo celiyo ayagana waxaan leeyahay taasa sharafideen masaf fiican ku bari kartiin ilaahay agtiisa iyo tan adanaba aad ku bari kartiin Soomaaliya way kasoo daashay gobolka Mudug waa gobol baaxad weyn waa gobol intaas oo qowmiyadood oo Soomaali oo walaalo ay wada degaan waxaadna nabad ku keenin colaad ku keeni maayo in maskaxda iyo aqliga uu shaqeeyo oo waliba maskaxda tanfiyo ay shaqeyso ayaa loo baahan yahay dabcan waa iska dhib badan tahay magaalaha laba maamul ay ka tilinayso waan garan karnaa qof kasta oo Soomaali ah waxa weeye dhibaatada ay leedahay waan ognahay hada laba maamul hal magaalo ka wada talinayo culays bay leedahay laakiin haddana culayskeeda ay leedahay waxaa la rabaa in maskaxda iyo aqliga lala yimaado anigu waxaan kaliya aan leeyahay walaalaha maanta heshiiska meesha kala saxeexday inay dadaalka badiyaan waxay ku kor socdaan waxa weeye sakiin afle magaalo laba maamul leh waxay la mid tahay sakiin afle ay la mid tahay marka inay dadaalaan magaalada ciidanka laga saaro in allaale intii ay ku heshiiyeen ayaan ku taageersanahay odayaasha dhaqanka loo daayo wada hadalka la badiyo isticlaanshaha iyo marxableynta la badiyo intii dhaawacana allaha noo fogsiiyo intii barakacdayna gacanaha laga geysto la soo celiyo intaasaan kula talinayaa waa tahay hala dadaalo insha Allah xildhibaan Jeesow waxaa soo hadal qaaday in magaalada Gaalkacyo aysan suurtagal noqon karin in iyadoo hal magaalo meeshu ay tahay in laba maamul ay ka kala taliso muxuu xalka ku jiraa bay kula tahay sideese lagu heli karaa maamul ay u dhan yihiin shacabka gobolka Mudug adeerow waa mahadsan tahay gobolka Mudug degmooyinkiisu waa badan yihiin degmooyin badan oo kooban yahay degmooyinka marka waxay ku badan yihiin meel ay qabaa'ilaadku kala badan yihiin oo la ogyahay macruuf ah ayaa jirta laakiin magaalo madaxda gobolka Mudug waxa weeye beelaha meesha degan oo dhan waa ku dheeyihiin kumana kala badno hadda sidaan qiyaasayo laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in xalka hadda sida uu yahay si dhaanta la keeno labada maamul dawlad goboleedyada hadda ka jira ku meel gaarka mid un in la raaciyo haddii aanan la samayn karin oo markaa xilliga iyo duruufaha ay noo saamixi karin de labada maamulba halkaas degmadaas Gaalkacyo in laga madax baneeyo oo maamul dadka soo doortaan oo doorasho ku yimaado oo sharcigii maamul samaynta gobolada la waafajinayo oo consulkooda iyo waxooda iyaga ay isdooranayeen in la sameeyo oo dhamaan beelaha oo dhanna ay ku wadeegayeen la sameeyo kadibna ay noqdaan kuwa ka caagan labada maamulba in ay faragelin ay ka daayaan ilaa xal kale oo imaanayo oo dadka shacabka Soomaaliyeed doorasho iyaga ay meeshii doonaan labada maamul meeshii ay raacayeen ay ugu codeynayeen codkooda ay meel isku raacayaan laakiin hadda adeerow hal gabar laba nin lama guursan karto magaalada quruxda badan leh hantidaas ay taal shacabka wada dhasho isinka wada laba qof gurigiisa uu ku yeelo nin walba haduu yiraahdo aniga jifidayda xukuma
jifihiisina magaalada geeskeeda kale ay guri ku leedahay waa garanaysaa dhibaatada ay leedahay waa garanaynaa. magaaladu waxa weeye waa magaalo qadiimi ah, xadaarad leh, muddo badan la deganaay, dadka ay isdhaleen, guryaha dhinac walbaba dhinac ma shal lama lehe laba maamula kala ay kala raacaysiina kala dhis xaafadaha loo kala badnaada. laakiin waxaan hubaa in magaalada Gaalkacyo cirifkeeda iyo cirifkeeda labada beelo hadda ku dagaalamaysa iyo labada maamul oo ku dagaalamaysa dadka kasoo kala jeeda inay deganaayeen. marka waxaan waa wax federaal aan kusii talagalnay ma aheen. marka anigu taladaana soo jeedinayo waxa weeye magaaladii inaan la dhihin laba maamula kala xukumaysa oo meel ama la raaciyo ama loo madax baneeyo dadka deegaanka oo isdhalay oo isla dhashay oo isyaqaan iyaga inay doortaan maamulkooda oo labada maamulba laga madax baneeyo. anigu intaasaan soo jeedinayaa. laakiin horta marka ugu horeysa waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dhiig joojinaa socota. dhiig joojinta hadda xoogga ha la saaro, ciidanka hala kala qaado. maanta tana xabadaa ka dhexdhacayay, dadaa ku dhiminayay, xabadaas dhacaysa. marka in la kala qaado oo heshiiskaas maanta ay gaareen walaalaha, annagana ilaahay aan u barino, iyagana ay tixgelinteena iyo tixgelinta shacabkaba ay la yimaadeen mas-uuliyiinta maanta saaxada siyaasadda ugu jirta gobolkaas. waa tahay guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka iyo maamul sameynta maxaa ka hortaagan arrintaas iyada ah oo maamulkaas hadda aad sheegayso in Gaalkacyo loo sameyn karo? dad maamulka horta marka ugu horeysa dadka deegaanka ay ka go'daan iyaga ay raacsiin. hadda meel laba maamul ay ka talinayso waaye. guddigayna hadda xubno ka mid waa jiraan oo heshiiskaas dadka wax kasoo agaasimiyay kamid yihiin. xildhibaanadii guddigayna qaar baa jira meesha. laakiin insha allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya mabda aada u adag oo aanan laga fiirsan oo macaankiisa iyo qaraarkiisa aan laga warqabin ilaa iyo hadda aan laga warqabin ayaa la yiri mabaadi'deeda lagu soo diro oo federaal la yiraahdo. marka dadkan federaalku uma ayna diyaar garoobin. maalintii la nadkeynayo oo federaalka la qaadanayna lagama fiirsan. marka laakiin yaanan noqonin kuwa federaal isku laayo oo mabda federaal dadka ay isku laayaan oo hal magaalo xaduudo loo kala sameeyo yayna noqonin. waxa weeyaan yaanan qowmiyad la raadin federaalku waxaa fiican kan ku dhashay buurha kaba iyo kan ku dhashay raas kamboni inay magaalo ku wada noolaan karaan, ay isdooran karaan ayaa loogu talagalay. federaalka caalamka ay qaateen haddaanan qaadan karin waxa weeye dadkeena aan badbaadsano. inta aan anigu ku talinayo waa taas. marka ma qabta aragtida ah in dagaalada Gaalkacyo iyo isqabqabsiga maamuladan Puntland iyo Galmudug u dhaxeeya in ay waxa keenay uu yahay federaalka? nacam billah waxa keenay waa federaalka. dadka dad isjecelo isdhaliyo xigmad iyo aqli badan la yaqaano waaye. dadkii oo ka qayb qaatay xornimadii Soomaaliya oo maamulka dalkeena soo maray mas-uuliyiinta ugu sarreysay ay kasoo baxayeen oo odayaasha xigmad badan le ay ka imaanayeen oo hal abuurka uu ka imaanayay waaye. laakiin dhibaatada hadda taallaa waxa weeye mabda ayna aqoonin baa ku habsaday. waa maxay aan la aqoonina ku habsado oo federaal la yiraahdo. waxaan ku yidhi magaalada markay dhismaysay federaal la qaadanaya reer hebel dhinaca ha degaan, reer hebel dhinaca ha degaan laguma dhisay magaalada. magaalo dad isjecel walaalaha sin adeer iyo abtee ay dhiseen ay ahayd. magaalada iskama dhisatee dad baa dhiso. marka anay xaggayga soo xigtaa markuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa kii geeska kale ku jira inuusan raalli ka ahayn inuu reer hebel uu ka amar qaato. marka dhibaatadan waa dhibaato iska timid. waa dhibaato weliba haddii aanan maanta ummadda Soomaaliyeed aqligeeda iyo maskaxdeeda uusan shaqeynin ay dad badan ku haligmi doonaan oo xoolo badan ay daaq ku wayn doonaan oo lagu kala muxuu ahay halaageeda leh ay noqon doontaa. ayaan qaya inay arrintan ay keento sababtoo federaalka caalamka federaalka ka jira jidka ay qaadeen ma qaadin annaga.